xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kana soo jeeda deegaanada somaliland ayaa waxa ay hambalyihii bogaadinayay u direen shacabka reer somaliland kuwaas oo u dareeray doorashooyinkii isku sidkan ee ka bilowday deegaanada somaliland goobo fara badan oo ka tirsan somaliland ayaa maanta waxaa loogu codeynayaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxa ayna shacabka reer somaliland ay ugu hambalyeen dadaalka iyo dimuqraadiyadnimada ay gaareen siday hadalku u dhigeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada somaliland waxaan jecelahay inaan uga hambalyeeyo shacabka iyo dowladda somaliland oo runtii maanta ay u tahay maalin taariikhi ah soomaali oo dhan dadka af soomaaliga ku hadla oo dhan ay u tahay maalin taariikhi ah oo runtii waqti badan oo lagu soo jiray dagaallo sokeeye iyo nidaam dowladeed oo aan xoog badan lahayn inkastoo somaliland meelihii ugu horreeyey maamul fiican iyo nabadgelyo dadku ku naalooday ay samaysteen ay ka mid ahaayeen haddana inay gaadhaan maanta heerka ay gaadheen ay dooranayaan kuraasta isku sidkan ee deegaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka somaliland waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda iyo shacabka somaliland maaragtay taariikhda aad samayseen dimuqraadiyadda geeska afrika ee aada ugu horreysaan ee aada samayseen waxaan u rajaynayaa doorashadaas maanta socota inay u dhacdo hab nabadgelyah sidii caadada u ahayd somaliland oo dimuqraadi ah furan oo dadku codkooda si xor iyo xalaala u dhiibtaan oo runtii ay tusaale ugu noqdaan afrikada bari oo meelo badan oo kamida aanay ka jirin dimuqraadiyad taas la mid ah wax u soo dhow xataa aanay jirinin marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay insha allahu tacaala guleysta waxaanu rajaynaynaa in ay dhowaan ay dhacdo in laga wada hadlo wadahadallada soomaaliya iyo somaliland ay guuleystaan oo shacabkaas muddada badan halkaa ku haystay nabadgelyada iyo nidaamka u adeegaya ay helaan aqoonsigii dowladnimada ay hadda halkan dowladda dhexe ay hayso si ay u helaan mashaariic horumarineed inay helaan marka insha allahu waxaan leeyahay hambalyo allahuma salli calaa sayidina maxamed dhammaan ummadda soomaaliyeed waan salaamaynaa gaar ahaan waxaan salaamaynaa ummadda somaliland waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashada ay galeen in ilaahay si nabad qabta oo kheyr qabta ilaahay ugu dhammeeyo maadaama anagu dadka halka jooga deegaan ahaana kasoo jeeda somaliland waanu hambalyeynaynaa waanana soo dhoweyneynaa sidaa iyo si kasii fiican inay gaadhaan ilaahay baan uga rajaynaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin hambalyaan leenahay hambalyo annagana sidaasoo kale doorashada halkan ka dhacaysa insha allah waxaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay nagu guuleeyo kuwa caafimaad iyo nabad ku soo noqdana alla naga dhiga annagana ma ahan markii ugu horreysay ay codkooda si dimuqraadiyada ay ku dhiibtaan shacab ku nool deegaanada somaliland deeq macalin jino jakay sab tv muqdisho